Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kulanti wanaagsan ikhyaarteena meel kasto oo aad joogtaan ku soo dhawaada barnaamijkeena. Waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubada cagta. Hadii aad naga cusub tahay daawaday, fadlan subscribe noo saar, si share gare saaxiibadina la wadaaga. Sidoo kale waxaan ka codsanayaa inaad tagtid barteena Facebook, halkaasii waxaan ku baahinaa barnaamijyo xiiso badan iyo umuro badan oo caalamka kubada cagta. Sidoo kale falan qiimo iyo waliba xitaa sheekooyin kale ba halkaasi ka heli karaysa. Marka waxaan ka codsanayaa Facebook inaad tagtid, sidoo kale ha mugaan in Somay BTV waxaad markaa ka heli karaysaa bokisyo iyo waliba waxyaabo badan oo aad ka heli karaysid in aad ka daawatid dhammaan TV-yada ciyaaraha. Sidoo kale internet fududna aad ku daawan karaysid. Waxyaabo badan baanu ku haynaa oo Somay BTV aad ka heli doontid haddii uu eebba qadaro. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiinba. Aanu ku bilowne naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal maanta iyada ayaa lagu furi doonaa horyaalka Premier League. Fiidnimada caawa wuxuu noqon doonaa mid ugu dambeyn kubaddii ay noo soo noqonayso, mid ugu dambeyn horyaalkii xiisaha iyo hilowga idinku hayo ugu dambeyn inuu soo noqonayo horyaal dhaafay, isla markaana horyaalka ugu fiican waqtigan marka la eego dunida kubadda cagta inuu yahay dood badan lama gelinayo. Laakiin marka la eego u tartamidiisa horyaalka, dagaalankiisa, safarkiisa dheer, kooxna inaan loo saadaalin karin, ayaa ka yeeshay markaasi inuu noqdo horyaalkan kan koowaad ama markaasi brimadiisa isagu noqdo. Dabcan Arsenal ayaan dhowr kelmadood ka dhahaynaaya. Arsenal caawa bay ciyaari doontaa, Crystal Palace baa loo dhiibay. Rikoor ahaan markaad fiirisa Arsenal shantii xiliyaareed ee ugu dambeeyay ama sagaalkii xiliyaareed ee ugu dambeeyay shan ka mid ah guuldarrada ay soo gaartay afarna way badiyeen. Macnaha waxay ku jirtay guuldarradii labay waxba ahayd ee kooxda marka Benford. Inkastoo markaas Arsenal ay dadaashay, laakiin haddana marka la eego dadaalkeedu macno badan ma sameynin, sababtoo ah tirada laga badiyey laba laab marka la eego ay ka sii badan tahay, taasoo ah natiijo aan wanaagsanayn boqolkiiba afartan inay tahay guushooda dhanba marka la eego, taasoo caqabada kooxda kubadda cagta Arsenal. Laakiin waxaa jiray hadal uu isagu jeediyay Mikel Arteta. Wuxuu yidhi, anigu waxaan ku qanacsanahay in kooxdu mustawo kale isu bedeli karayso. Waxaan rajaynaynaa inaan ka faa'iidaysano qaabka markaas aanu ciyaarayna iyo waliba awoodii jirahaneed ee aan gelinay iyo tababarkii ugu dambeeyay aan sameynay iyo xidigaha aanu keensanayba. Waxa uu ka sheekeeyey sidoo kale sida kooxdu wax ay uga baranayso qaladaadkii hore uga dhacay. Dabcan Arsenal miyuu noqon doonaa faraska madow? Aguero kale wuxuu ku leeyahay waxay noqon doontaa faraska madow maadaama la filan horyaalka inay ku guuleystaan, laakiin laga yaabo meel dheer inay gaaraan sababtoo ah marka la eego xidiga badan bay iyagu keeneen. Laakiin Arsenal hal mid bay markaas iyagu faraska madow ku noqon karaysa. Arteta haddii uu wax ka barto wixii ku dhacay xilareedkii hore, sababtoo ah xidiga hadda uu keensaday waa xidiga wada garanayo intooda badanba. Marka laga tago Fabio, saddexda kale wuxuu ka keenay Man City, Jesus, Zinchenko, yacni marka aan ka hadlayno marka lagu. Dabcan nadiga kubadda cagta iyadu City horay usoo maamuli jiray. Marka ninkan wuxuu u baahan yahay inuu ka barto si uu noqdo Milanta cusub marka la eego, xitaa aysan ku guuleysan laakiin ha u tartameen, macnaha ilaa iyo markaasi kaalmaha saddexaad iyo labaad iyo ha soo gaareen, taa oo markaa lagu ammaani doono haddii ay sameeyaan. Nadiga kubadda cagta Juventus, haddaan dhowr kelmadood ka nidhaahno, Juventus waxaa leeyahay waxay dadejinaysaa u dhaqaaqideeda xidiga Memphis Depay, iyadoo la ogyahay Chelsea in loo soo bandhigay laba saxiix, macnaha waxaa loo soo bandhigay Dion iyo waliba Depay lagu daray Aubameyang, iyadoo bay ka fakarayso. Wararka qaar waxay tilmaamayaan 250 million ilaa 300 million lacag u dhaxaysa inay ka heli doonto, macnaha 80 million oo Diona, 30 million 20 million oo markaasi Memphis, iyo 30 million macnaha waa suurtagal taa 180 million 170 million. Laakiin dadka 200 million ka badan dhahaya xoogaa noocuma macquulku xadkiisa waa dhaafeen marka lagu waayo. Haddii ugu badato Aubameyang, Chelsea kuma bixinayso 35 ilaa 40 million wax ka badan oo macquulba maahayn. Marka 40 million macquul lacib marka Aubameyang oo kale dhaliyaa inaad ku soo yeeshaan. Hadday ugu badato 20 million cadaada marka 80 million ninkana ku dartaa 130 million marka lagu, marka 130-gaas waxaad ku darsanaysaa 20, 150 million bay Barcelona ka samayn karaysaa saddexda saxiix haddii kooxda kubadda cagta ay Chelsea ay ku biiraan, ama xitaa marka la eego kooxda kubadda cagta ee Juventus oo hadda Dibayba ka doonayso oo rabta safkeed inay geyso markaas. Weliba xitaa Juventus xaaladeedu ma sahlano, waxay doonaysaa saxiix badan inay sameyso. Markaan ku leeyahay nadiga kubadda cagta Juventus in saxiix ay sameyso, waxaan ula jeedaa
in bedelka xidiga markaasi Pogba ay soo qaataan xogti ugu dambeysa waxay tilmaamaysaa in shaki la gelinayo inuu ciyaari karayo mondiyaalka dunida laacibka ma doonayo marka leego in uu isagu qalin galo hadda xogti ugu dambeysa waxay sheegaysaa in laacibkan isagu doonayo in cilaaj dabiici ah uu qaato taasoo keeni karaysa inuu dheeraado cilaajkiisa in mushkiladu ay ku ziyaado in nooc ma wax badan uu sugay uusan heli karaynin in dhibaatada markaas ay ku ziyaado marka nadii kubadda cagta marka Juventus waxa la leeyahay wiilkaasi Pogba bedelkiisa Saul bay ka dhigteen Nogues laakiin haddana maysan soo helin macnaha blank kale oo suuqa oo aan ku jirin ay ku qasbeen inay galaan taasoo caqabad ku ah marka leego laakiin Juventus maalmahaas soo haddan Dybala bay marka raadinayaan laakiin wili waa furan yahay suuqa sababtoo ah Timo Werner bay ku jiraan qadkiisa Dybala bay Barcelona kala xajoonayaan waqti markaa jelsi laga yaabo inay isku qaadato markaasi qaamraama dad maqli jirteen iyagu isku darsadaan marka la kooxda kubadda cagta Chelsea marka Chelsea lafsadeeda markaan ka sheekeynaa xitaa Aubameyang niyad uma hayo baa leeyahay isagu inuu aad ah macnaheedu naadi kale inuu ku biiro Barcelona hadda uu ka tago niyad uma hayo waliba xitaa waqtiga hadda sheekada ay bilaabato waa waqti xariij ah sababtoo ah marka la eego aad buu u koobayaan waqtiga macnaha 13 ka baa la baasay horyaalka wadanka Spain okay imisa bay haystaa marka kooxda waa 8 cisho baan ka hadlaynaa maalinta axadda axaddeedu waa horyaalka la baasay ama sabtideed marka waxay u baahan tahay kooxda kubadda cagta markaas iyadu Chelsea waqti hore lacaybkan iyagu inay la xajoodaan isla markaana ay qanciyaan geesta kale Chelsea Zaris Balqueta ay ku guuleysteen inay sii haystaan waxay ahayd tallaabo wanaagsan oo iyagu markaasi ay ku guuleysan karayaan sababtoo ah kabtankaagii inaad adiga sii haysatid weliba xitaa sababta waxaa la tilmaamayaa in marka Chelsea ay ku qanciso lacaybkan isla markaana dhaqaalana ay siinayso sidoo kale ay doonayso in marka uusan degdegin marka kabtan ka noqdo hero meesha uu ka yahay haligii kooxda marka jawi deganaasho buu abuuri karaa qolka labiska baa leeyahay waqti hore inta aan Premier League ba la baasin inay iska go'aamiyaan waana wax u wanaagsan oo lagu aamaneeyo imaa Wesley Fofana sheekadiisu wali waa la ishayaa dalab 8 milyan ilaa 6 milyan ayaa la tilmaamay inuu dhaxayn doono dalabkaas macnaha 8 milyan ilaa 6 milyan dalab u dhaxaya horto ma saalana naadigan diyaar bay u tahay inay ka bixiso dhaqaale macquula oo wiilkan ninkii Tuchel ba ku dhiga marka la eego kadib fashilkii Conte wiilkii Guardiola oo wili markaasi aan Leipzig lagu qancin laga soo qaado wada waxa leeyahay wiilkan mid kale oo ka wanaagsan u heli kara ma jiri karo macnaha hadii Kyle Walker Peters ay ku soo darsaan waxay noqon doontaa markaas Balqueta ka laacib difaac dhexe isagu inuu ciyaari doono xilaliyadka dambe macnaha dambeed waa soo ciyaaray difaac dhexena waa soo ciyaaray in badan baa darkiisa marka haddii Fofana mooyaane laacib kale difaac weyn uusan imaanin waxa noqon doonta markaasi Koulibaly Thiago Silva iyo waliba Cesares Balqueta su'aasha la isweydiinayo waxay tahay marka dabcan Kokorea miyay suurtagal tahay difaac dhexe isagu inuu isticmaalo sababtoo ah Bijil hadduu soo noqdo Lina Budonia ninkana Lina Budonia inkastoo markaas isagu la siin doono ninka Kokorea sababtoo ah Korea in badan buu weerarka ku siinayaa kaasa difaaciin buu ku siinayaa laakiin kulamada qaar ee muhiimka ah ee markaasi Tuchel uu doonayo natiijada inuu xafito Tuchel wuxuu ciyaari karayaa ninkii markaasi ahaa Bijil kulamada kale caadigana sida Marcos Alonso kalaba marka nadii kubadda cagta jil sheekadeedu waa ka imaan nadii kubadda cagta ee Barcelona hadii aan soo koobno waliba xitaa saadaalinta horyaalka Premier League baan u gudbi doonaa dabcan nadii kubadda cagta Barcelona iyo La Liga qorto bay soo jiraan idaacada kadina kubi Helena Condes gabadha marka la yiraahdo kadina kubina u shaqeysa xog bay soo dusinaysaa waxa leedahay La Liga marka leego raficaadka markaasi lacagaha kooxda kubadda cagta Barcelona soo galay iyagu marka xaraashka iyagu ay sameeyeen waxay ka dhigaysay markaasi 667 milyan ilaa 668 milyan lacag u dhaxeysa inay u soo xarotay Barcelona laakiin cagsiga kooxda kubadda cagta Barcelona loo sheegay La Liga u sheegayaan waa 517 milyan markaasi sidaas daraadeed waxay iibiyeen marka Barca Studio waxay iibiyeen qayb ka mid ah xuquuqda qayb waxay helaan markaasi dhaqaale kale hadda waxay u baahan yihiin inay xalliyaan arrin kale oo muhiim ah waana arrinta ku aadan mushaaraadka waxaa jiray habeen hore kulan dhexmaray Laporte iyo waliba maamulkiisa iyo waliba Gerard Pique waxaa lagala hadlay suurtagalnimada laacibka inuu jaro mushaaraadkiisa dabcan ninkan isagu almost waa ogolaaday baa leeyahay ama rajo amal baa jirta Barcelona ay qabto inuu jaro sababtoo ah isagu waa qaidkii kooxda waana markaas waxaas oo kale waa credit buu ku raadiyaa waa shaqadiisa waa waxaas oo kale waa jecel yahay macnaha
halaga sheegadaas oo kale macnaa waa waaye waa u sameynaya cagsiga noocma halaga sheeganimada markaad fiirisid Xavi filayaaba Iniesta buu ahaa laba sano heshiisa soo dhimay laba sano heshiisa soo dhimay oo sii haysta uu yiri aniga hadda Barcelona waxba uma awoodo maalin hore waa markaas aan Khaldi Mari inta ii qabsaday oo salka igu fariisiyey walaalayaalow mar raba waxaan ma aragtay naadigan inaan marka geliyo wareer kale bis waa dhammaatay waa kansale waa mahadsantahay baa layidhi sas baa la rabaa astuura halyeenimo legend waa qiimaha marka uu leeyahay legendnimada marka BK laakiin waa isaga lagaa sheegaba ha ku watay waa ogolaanaya isagu inuu jaro mushaaraadkiisa marka naadiga kubadda cagta Barcelona si markaas dhibaataysan ula kulmin haddii iyadu marka mushaaraadka ay ka jirto isaga Dion ay ku guuleysato Memphis Depay ay dirto Aubameyang ay iibiso ama xidiga kale iibiyaan Janis bay u helayaan inay diiwaangeliyaan ama la rejistareeyo xidigahan si iyagu ay u ciyaaraan kulanka ugu horeeya Rayo Vallecano ee horyaalka sidoo kale Alonso waxa la tilmaamay isagu inuu ku soo dhowyahay kadib markii jalis uu sheegay inuu sii joogay marka leego marka Iñigo Martinez wali heshiiskiisu waa soconayaa 15 milyan iyo waliba markaasi wax ka hooseeya baa la isula joogaa waxaan soo gaarnay sheekadeenii Premier League iyo waliba horyaaladii kale ugu waaweyn horta inaad saadaalisid horyaal weyn cidda ku guuleysanaysa wax sahlan maaha marka lagu leeyahay horyaalka kooxdaa qaadaysa waa macnaha saadaalin uun waa qofku waa qaldami karaa qofku waana sixi karaa marka leego macnaha taa haddaan ku yiraahdo Premier League kaaba qaadaysa Spain kaaba qaadaysa ama kanba qaadaysa yacni sababo iyo mubariiraad baan soo bandhigayaa waan ku leeyahay kooxda taas intaas bay suuragal ku tahay inay ku qaado waana qaaday waa qaadi kartaa mana qaadi karayso waa laga qaadi karaya marka taa kama dhigin horta ka afeefanaya in yacni laakiin boqolkiiba boqol waxa noqonaya way iska adag yihiin marka leego dabcan waxaan ku bilaabi doonaa horyaalka waddankaasi Talyaaniga Talyaaniga sida ogtihiin waa horyaal xiisa badan sanadkan kii horena wuxuu ahaa mid aad u xiisa badnaa sanadkan inuu qurux badnaado baa la rajeynayaa marka la eego Milan sida soo adkaysay Inter Milan sida soo adkaysay sidii markaas kooxda kubadda cagta markaas iyadu Juventus ay soo adkaysay saddexduba way dagaalami doonaa marka la eego dabcan horyaalka waxaan ka leeyahay laba mid nadii kubadda cagta Juventus Janis bay weystay inay ku guuleysato laakiin maalmaha ka haray suuqa ee bishan Inter hal mid hadii ay lumiso waxa suurtagal ah in horyaalka ay waayaan macnaha difaacooda Milan Skriniar laakiin Inter hadii ay siiyaan difaacooda Milan Skriniar waxaan qabaa iyagu inay noqon doonaan badalka ama championiska horyaalka waddankaas Talyaaniga hambalyo baan leenaa marka Inter laakiin waa inaysan lumin ninkii ahaa markaasi Milan Skriniar iyo Lukaku ee difaacooda jooga waxaan qabaa markaas in Inter inay ku guuleysan kareysay ninkii markaa Inzaghi aan Simeone wax badan uu ka baran karay marka Milan way dadaali doontaa oo shaqo qurux badan bay qaban kareysaa laakiin way adag tahay inay ku guuleysato Juventus iyo Inter Milano hadda haadira marka lagu sababtoo ah heshiisii waa weyn sameen kuwan Lukaku bay soo qaateen kuwan Pogba bay qaateen laakiin Pogba in badan buu ka maqnaanaya marka waan arki doonaa Talyaaniga Inter waan siin lahaa horyaalka waddankaasi marka leego Spain waa mid kale xiisa badan doodihiisa wata marka leego xilareedkii hore wuxuu ahaa mid aad u xamaasad badnaa aad u xiisa badnaa unbelievable ahaa cajiibaha dabcan horyaalka xilareedkii hore waxaanu ka aragnay in kooxda horyaalka qaadaysa bilowgiisiiba la iska sii ogaa isla markaana aan dood fara badan la gelinayninba sababtoo ah yacni Barcelona waxay ahayd koox markaasi aan u diyaarsanayn horyaalka la garan karayo koox qof kasta wuxuu ku lahaa horyaalkan Barcelona qaadaysa waxa qaadaysa Real Madrid labaad waxa qaadaysa Atletico Barcelona saddexaad bay qaadaysa sas bay lagu lahaa sababtoo ah waxay ahayd Barcelona duruufo bay ku jirtay xaalad adag bay maraysay laakiin suuqan kale iibsiga aanu ka aragnay qof kasta maankiisii maskaxdiisu way bedeshay dabcan Barcelona Real nafsadeedu laba saxiib ay sameysay laakiin haddana kuwan Barcelona ay sameysay iyo kuwa hadda wali ay soo wado wali Bernardo ay raadinayaan yacni waxay nasiinayaan inaan niraahno in adiga kubadda cagta Barcelona ayaa horyaalkaasi sanadkan qaadan karaysa kadib markii laba sano ilaa iyo saddexdan badnaadi Atletico ay qaadeen mar laba jeerna Real ay qaadeen sanadkan waa sanadkii kooxda kubadda cagta Blaugrana horyaalkii ku guuleysan lahayd macnaha isaguna La Liga waxaan leenahay marka Champions hadii sanadkii hore Real ay ahayd sanadkan waa Barcelona ima horyaalka
Faransiiska iyo waliba marka Jarmalka labaduba looma baahna xataa inaan sharaxo isku ugti midna waa iska Paris midna waa iska Bayern Munich imaan adiga kubadda cagta Manchester City sanadkan way saadkeysay inkastoo marka Raheem Sterling iyo waliba rag kale garba ay ka tageen haddana waxay soo qaateen makiinad goolalineed wulina suuqa u furayeen adiga kubadda cagta Liverpool waxa ka tagay Sadio Mane laakin Diaz iyo waliba Nunes Beestan iyo Salah oo makiinadiisii loo sii shaqeysiyey waliba xitaa mididiisii loo siyaafay dabcan afarta naadi ee marka horta u tartami doonta horyaalka ayaa aan sahlanayn marka lagu waana kuwa ugu adag marka lagu jaminisiga u soo baxayo dabcan jaminisiga u soo baxayo markaan ka hadleyno waa inaad ka hadashaa horta boosaska sida loo kala herayo dabcan Tottenham waxay sameysay xilaleed cajiiba nadii kubadda cagta ee United macallin cusub bay keensadeen isla markaana xidiga bay heleen kuwo kalena way doonayeen inay hadda markaas ku soo daraan marka aad aragtay nadii kubadda cagta Tottenham waxay gali doontaa kaalinta saddexaad Liverpool hadaysan labaad imaaninba nadiga afraadna waxa ay noqon doontaa kooxda kubadda cagta Manchester United inkastoo suurtagal ay tahay Chelsea in markaas ay timaado laakiin Chelsea xaaladay ku jirto tooxeel mushaakilkiisa waxaan dhigi karnaa nadiga kubadda cagta markaas iyadu Chelsea rajaba jirta laakiin kaalinta waxa ku tartami doona Manchester United iyo waliba Chelsea aakhirkana Man United inay helayso baa filay marka la eego xasiloonida ka muuqata kuwana xasilooni darawa ka muuqata laakiin Chelsea baa badan sababtoo ah saxiida ay ballan qaadeen maamulka ilaa hadda uma keenin Tuchel in badan buu sheegay inaysan iyagu diyaar ahayn marka diyaar ahaansha la'aantoodu dartoodu baan ka qaadan doonaa sidoo kale nadiga kubadda cagta Manchester United ayaa afraada saddexaad waa Spurs Tottenham labaadna waa Liverpool Hambal iyo City nadiga kubadda cagta citizeniska horyaalka waddankaasi marka Ingiriiska sidoo kale Talyaaniga oo kale Inter waan ku yiri Jarmalka oo kale Bayern Spain Barcelona Ingiriiska nadiga Man City iyo waliba nadiga kubadda cagta ee PSG oo ah League One ka adigu fikirkayga kaaga ayaa ka muhiimsan oo commentiga noogu soo qor yaad is leedahay marka waxa qofku waxa uu aqaldi karaa waxana waa sixi karaa laga cilaareedka markuu dhamaado markaas la garbaashka ayaa ahaado marka aad u maasantiin.